magaheli waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweyne xasan sheekh iyo ra'iisul wasaare abi axmed miisas u dhowaanshaha abi axmed iyo madaxweyne xasan sheekh oo la ogaadeen madaxweynihii hore ee soomaaliya farmaajo inuu ka shaqeeyey warar ayaan idiin soo gudbin doonaa qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xogihii ugu dambeeyey isbeddel lagu sameynayo howlgalka gobolka galgaduud ay ka wadeen ciidamada danab iyo sidoo kale ciidanka gorgor ee kumandoska soomaaliya agagii dhinaca ceelbuur oo ciidanka dowladda soomaaliya ay soo banneeyeen iyadoo awoodda la isugu geeyey dhinaca beesha reer xaji sareeban kadib markii beesha duduble khilaaf dhexdooda ah uu keenay inuu gaabis noqdo si howlgalka uusan gaabis u noqonna waxay wasiirka gaashaandhig iyo tiryaha ciidamada xoogga hogaaminaya dhinaca ciidamada dowladda soomaaliya ee ka howlgalaya dhinaca gobolka galgaduud halkaasi usoo wareegeen macluumaad la xidhiira ayaa daawan doontaan iyo mas-uuliyiin dowladda ka socda hore ugu sugnaa aaggaas oo halkaasi kusoo dhaweeyey ciidanka dowladda soomaaliya iyo kuwa beesha sareebaan oo la sheegay inay la wareegeen deegaano dhowr ah oo dhaca xuduudda gobollada galgaduud iyo madug faahfaahintooda ayaa daawan doontaan deegaanada koonfur galbeed howlgal uu hogaaminayo taliyihii hore ee ciidanka asluubta soomaaliyeed iyo wasiirka warfaafinta ee maamulka koonfur galbeed oo iyaguna ku baxay dhinaca gobolka bay iyo bakool xuduud ay wadaagaan macluumaad ayaa daawan doontaan iyo howlgal la sheegay inay ka qayb qaateen diyaaradaha dagaalka maraykanka oo laga fuliyey gobolka jubbada hoose axmed madoobe oo dhaqdhaqaaq xoog leh ka sameynaya aagaga cabdilabir oole iyo ciidan loo diray aaggaas ayaa daawan doontaan qodobadaasi ayaad faahfaahintooda daawade idiin soo gudbin doonaa inta ka horeysa waxaan idinka dalbanayaa haddii aad tahay mid nagu cusub fadlan nagu soo biir haddii aad horena la joogtana fadlan nala sii joog warbixinteenna laagareen oo na sii shargaray si aan u helno saaxiibo adigoo kalaa annaguna aan idiin siino xogihii u dambeeyey ee howlgalka dib u xoraynta soomaaliya ee ciidanka dowladda iyo dadka shacabka ay ka sameynayaan deegaano dhowr ah iyo xogaha qarsoon ee siyaasadda soomaaliya faahfaahinta aanu ka hormarnay dowladda soomaaliya ayaa beddeshay shaxdii dagaal ee gobolka galgaduud ay uga howlgalayeen ciidanka dowladda soomaaliya iyo kuwa deegaanka dowladda ayaa markii hore ugu talagashay in dhowr aag laga bilaabo dagaalka iyadoo uu aagaga dhinaca beesha saleebaan uu dagaalka si xoogga uga socday dhinaca kalena dhuusamareeb ilaa iyo gurceel ilaa iyo degmada ceelbuur ayaa aag kale ay dowladda ka furtay iyadoo uu howlgalkaasi hogaaminayeen dhinaca dhuusamareeb ee dhinaca waqooyi ee gobolka galgaduud mas-uuliyiin ka tirsan dowladda soomaaliya uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga hase aatee khilaafkaas oo kala dhex galay beesha duduble iyo sidoo kale taliska ciidamada xoogga iyo wasaaradda gaashaandhigga ayaa keenay in hakad uu ku yimaado si waqtiga looga faa'iidaysto dowladda ayaa awooddii ciidan ee dhinaca waqooyi joogta waxay usoo wareejisay dhinaca kale ee beesha saleebaan iyadoo isla gabalicii maanta ay ciidanka dowladda soomaaliya iyo kuwa beesha saleebaan ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo hoostaga degmada xaradheere ee gobolka mudug iyada oo sidoo kale dhaqdhaqaaq uu ka bilowday magaalada xaradheere oo ay wada degaan beelaha saruur sacad saleebaan dir surre iyo sidoo kale beesha abgaal u ceysle waxaana la sheegay in beel kasta loo tilmaamay furinta ay dagaalku ka gelayso iyada oo mas-uuliyiinta dowladda ee uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga ay sheegeen in howlgalka halkan ay ka bilaabayaan inta xal lagaga keenayo dhinaca waqooyi ee xoreynta degmada ceelbuur mas-uuliyiinta beesha duduble ee howlgalkaas qaybta ka ahayd ee hakadka uu galay ayaa la sheegay inay sugayaan dhinaca beesha marusade oo ay wada degaan magaalada ceelbuur si howlgal wada jira halkaasi uga bilowdo iyaga oo sheegay in codsi uga yimid beeshaas ay gaabis u noqotay waxaana dhinacan ka soconaya howlgal xoog leh iyo abaabul ay sameynayaan beelaha marusade iyo sidoo kale duduble iyada oo mas-uuliyiinta dowladda ee ku baxay dhinaca beesha saleebaan ay sheegeen in ay dib u soo laaban doonaan oo ay howlgalka sii wadi doonaan dhinaca kale gobolka bay ciidanka dowladda soomaaliya iyo kuwa koonfur galbeed iyo shacabka deegaanka ayaa iyaguna la wareegay aagag ballaaran oo ka tirsan gobolka bay gaar ahaan xuduudda uu la wadaago gobolkaasi taliyihii hore ee ciidanka asluubta soomaaliyeed ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya mahad cabdiraxmaan aadan wasiirka warfaafinta ee koonfur galbeed ilyaas cali nuur iyo xubno kale ay ku baxeen aagagaasi iyada oo ay u muuqato howlgalka in dhinaca gobolka hiiraan uu isna xoogaysanayo oo maanta ay ku biireen mas-uuliyiin uu hogaaminayo xildhibaan maxamed ibraahim macalimow kaas oo ka sheekeeyey xaalado adag oo ay al-shabaab kula dhaqmeen dadka shacabka isagoo ku guubaabiyey beeshiisa in dhinaca beesha xawaadle haddii howlgalka uu kasoo dhammaaday ay tahay in hiiraan oo dhan howlgalka laga fuliyo ilaa iyo shabeellaha dhexe oo dhinaca beelaha baadacadda iyo gaaljecel iyaguna ay bilaabaan dhaqdhaqaaqyada xooggooda oo ka socda hiiraan galgaduud bay bakool iyo gado ayaa sidoo kale la sheegayaa inuu ku soo biirtay gobolka jubbada hoose iyadoo maalin kasta gobol hor leh uu dhaqdhaqaaq qabaa'ileed uu sameynayo waxaana maanta la sheegayaa in ciidanka daraawiista jubbaland iyo ciidamada danab ay gaareen deegaano ku dhow cabdulla birowle oo duleedka ka ah magaalada kismaayo
أحمد مدوبة أيها دوان شاقين وآن كودة حدا أو نقن دونو ميد دفاع كبحسن وآه ميد ويرارا حلي مدة دوهر سن أحمد مدوبة قو شاقين هيكو سورة قلين دونان إن مامل كجو بلان هو تقو عاسم الديسة وآه بو آلي الكاس أو أي وليقا عانتاكو هيان أروكا الشباب أحنا قبل فكرية جو بدا دحي سوماري أو رانا يالشباب سيبو حدا وغا مامشو وقدم بينتينا حق معلومات ديرادة أيها لغهر يا وحيابها يكو مدد لبدا مال مودا بينها سوماليا رئيس الوزراء إثيوبيا رئيس الوزراء أبي أحمد أيه ما أنت سوين وصول ويه مقالة هذا السبب أي ودن إثيوبيا مدحينا حسن شيخ والسعودة الرسمية كتجي مقالة سي هالكاس أو مدد لبدا مال مودا وبوغشوك جو بدونه أبي أحمد أيه فرين وصول لجي برت تويتر كه وحوى دكسدي أري أي سؤال بدن كدشين أو ضد كأي فالوين بدن كبيحين كدي مركي ودلك إثيوبيا ويري دلكي أصل كها kusoo dhawow dhulkii asalka ahaa madaxweyne xasan sheekh Itoobiya si diiran ayay u soo dhaweeyneysa socdaalkaaga shaqo ee labada maalmood ah ayaa uu ku yiri waraalka soo dhaweynta ah ee Abiy Ahmed uu ku daabacay bartiisa Twitterka dhinaca kale xog laga helayo ila wargal ah ayaa sheegaya in booqashada madaxweynaha Soomaaliya ee Addis Ababa uu xoogeeda ka qayb qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo saaxiib dhow yihiin ra'iisul wasaare Abiy Ahmed farmaajo ayaa la sheegay in dhaxdhaxaadin uu ka dhaxbilaabay labada hoggaamiye ee Soomaaliya iyo Itoobiya kadib markii ay aad u kala durgeen ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa ka go'saadeeyay qabiilada madaxweyne Xasan Sheekh oo markii la doortay uusan ku qancin isagoo aad u rajaynayay inuu mar kale soo laabto saaxiibkiis Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laakiin Xasan Sheekh oo taas ka carooday ayaa baalmaray inuu Itoobiya tago isaga oo hareeraha Itoobiya booqanaya sida Eritrea, Djibouti iyo Kenya taasoo xiriirka sii adkaysay inkastoo muddo shan bilood oo xafiiska uu joogay madaxweyne Xasan Sheekh ay u muuqato inay adkaatay in booqashada mid ka mid ah wadamadii mudnaa inuu booqdo uusan booqan taasii oo keentay inuu xaaladan ku baxo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waana tan keentay in labada dhinac ay saaragooda uu fududaado oo ay ka wada hadlaan arrimo ay ka mid yihiin sida xogta ay sheegayso in Abiy Ahmed wajigii uu siin jiray Farmaajo uu kala uusiyo Soomaaliya si uu faraha ugala baxo faragelin la sheegay in uu bilaabay sanii markii Xasan Sheekh iyo Itoobiya xiriirkooda uu xumaaday taas oo ahayd inuu macaamil toos ah la sameeyay dowlad goboleedada sida Puntland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyadoo sidoo kale ay ka wada hadli doonaan doorka Itoobiya ee ka qayb qaadashada dagaalka hadda socda qodobadaasi ayaa labada dhinac ay ka wada hadlayaan sida xuquuqaha ay sheegayaan waxaana uu muuqataa in isfaham laga gaarayo maadaama xaaladda uu ku dhex jiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gudahanintaas ayaan ku soo gabagabeynayaa wararkeena caawa iyo falanqaynta xogaha qarsoon daawada hadii aad tahay mid nagu cusub fadlan ugu soo biiraadi aad hore nala joogtana warbixinteena laagiray oo sii sheergaray si aan u helno saaxiib adigoo kale ah mahadsanid.